baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay heshiiskii ay dhawaan magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada xubnaha ka ah 250 xildhibaan oo kulanka fadhisay maanta ayaa waxaa 252 kamid ah ay u codeeyeen heshiiska 2 kamid ah ayaa aamustay halka hal xildhibaanna uu diiday wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho kulankan wadajirka labada aqal baarlamaanka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa maanta waxaa la horgeeyay heshiiska siyaasadeed jihaynta siyaasadda doorashooyinka Soomaaliya fadhiga waxaa soo xaadira 255 xildhibaan waxaana si wadajir u shir gudoominayay gudoonka labada gole heshiiskana 17 bisha September Villa Soomaaliya ku gaareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada madaxweynaha Soomaaliya duqa Muqdisho ayaa qeexaya in dalka ka dhacdo doorasho dadban laguna guuldareyso suuragelinta doorasho dadweyne xildhibaanada golaha maanta hadla qaarkood ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay lahayd in fadhiga loo dhan yahay uu hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya si loo qiro fashilka siyaasadeed ee dhacay maadaama dawladda looga fadhiyay dalka inay gaarsiiso doorasho dadweyne xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odawa oo ka hadlay fadhiga hortiisa wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in la meel marsiyo heshiiska balse ay ahayd in madaxweynaha golaha uu hor yimaado kana qiro fashilka siyaasadeed ee dhacay mudane gudoomiye marka koowaad waxaan rabaa heshiiskan siyaasadeed duruuftii uu ku yimid waa la wada soconay waana soo dhaweynaya laakiin waxaan rabaa maadaama aan nahay xildhibaano matala shacabka su'aale ay ahayd inaan weydiino dadkii heshiiskan noo gaaray oo naawabihaaf ku gaaray mudane gudoomiye heshiiskan siyaasadeed wuxuu sheegayaa in dalku aado oo duruuftu ay keentay in doorasho dadban uu aado 4 sano ee la soo dhaafay waxaa xukuumaddii oo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo soo dhisay ay noo sheegaysay in doorasho qof iyo cod ah la aadi doono waxaan aad iyo aad munaasib ugu haystay mudane gudoomiye in maanta ay la hor yimaadaan oo inaga hor adlaan ciddii ku fashilantay dadka inay gaarsiiso dalka doorasho qof iyo cod ah waxaa ii muuqata in madaxweynuhu warqad soo diray dabcan hadda xukuumaddii waakii ayaan dhaweyd iska bariday madaxweynuhu xukuumad cusub ra'iisul wasaaruhu magacaabo weli xukuumad lama dhisin ama ra'iisul wasaarihiisaas baa noo soo diro ama asaguba ha noo yimaadeen sababtii loo qaban waayo doorasho qof iyo cod ah baarlamaanka in loo sheego oo laga qanciyo xaq u lahaa baan islayn guux badan oo ka jiray fadhiga xildhibaano badan ay isqoreen inay hadlaan ayaa waqtiga kooban aysan u suura gelin waxaana cod la geliyay in la meel marsiyo heshiiska siyaasadeed ee jihaynta siyaasadda doorashada Soomaaliya iyadoo codka la qaaday kadibna gudoomiyaha golaha shacabku ku dhawaaqay natiijada codka sharciga doorashada 2022 ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo lifaaqa ku xiran waxaa ka aamusay waa hal xildhibaan waxaa diiday 2 xildhibaan waxaa ogol u codeeyay 252 sidaas ayuu antaxiyay fadhigan oo ahaa midkii ugu weynaa labada gole kana dhigan heshiiska ugu weynaa maanta inay meel mariyeen ayaa jihayn doona xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya gaar ahaan midda doorashada walaac badan laga qabay waxaana heshiiskan iyo wada hadaladiisa intay soo socdeen meesha ka baxay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Ali Khayre oo shirkii Dhuusamareeb labo kadib saaxadda siyaasadda laga saaray xilligan Soomaaliya waxay u diyaar garoobaysaa qabsoomidda doorasho dadban iyadoo dib loogu laabanayo odayaasha dhaqanka ergal la soo xulay iyo maamul goboleedyada waxayna hadda u muuqataa marxaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo in ay gundhig siyaasad u noqon doonto heshiiskan maanta ay meel mariyeen labada aqal Soomaaliya